injiilka sida Luukas u qoray cutubka 19 ciise wuxuu galay oo dhex maray Yerixo oo bal eeg waxaa jiray nin Sakhaayos loo odhan jiray kan ahaa madaxda cashuur qadayaasha oo hodan buuna ahaa wuxuuna doonayay inuu ciise arko cid uu yahay wuuna kari waayay dadkii badnaa aawadood waayo wuu gaabnaa hore buu u orday oo wuxuu fuulay geed sukumoor inuu isaga arko waayo goor dhow ayuu jidkaas soo mari lahaa ciise goortuu meeshii yimi ayuu kor u eegay oo wuxuu ku yidhi Sakhaayosow dhaqso u soo deg waayo maanta waa inaan gurigaaga joogo dhaqso ayuu u soo degay oo farxad buu ku soo dhoweeyey dadkii goortay arkeen kulligood way wada gunuunaceen iyagoo leh nin dembi leh ayuu u marti galay Sakhaayos ayaa istaagay oo rabbiga ku yidhi bal eeg sayidow maalkayga badhkiisa ayaan masaakiinta siinayaa oo haddii aan nin wax ka dulmay waxaan u celinayaa 4 laab ciise wuxuu ku yidhi maanta badbaadinta ayaa gurigan timin waayo isaguna waa ina Ibraahim waayo wiilka aadanuhu wuxuu u yimi inuu kii halaabay doono oo badbaadiyo goortay waxaas maqleen masaal buu ku daray oo ku hadlay waayo wuxuu ku dhowaa Yeruusaalem waxayna u maleeyeen boqortooyada Ilaah inay markiiba soo muuqan doonto sidaa darteed wuxuu yidhi nin sharaf leh ayaa dal fog tegey inuu boqortooyo soo helo oo soo noqdo wuxuu u yeedhay 10kiisii adoon oo wuxuu u dhiibay 10 miina oo ku yidhi ku baayac mushtara ilaa aan ka soo noqdo laakiin dadkii magaalada ayaa nacay oo waxay ka daba direen ergo iyagoo leh dooni mayno ninkaas inuu boqor noo ahaado goortuu soo noqday isagoo boqortooyadii qaatay wuxuu ku amray in loo yeedho addoommadiisii uu lacagta u dhiibay inuu ogaado mid kasta inuu ka faa'iiday baayac mushtarigii kii hore ayaa u yimid oo ku yidhi sayidow minahaagii ayaa 10 kale laga faa'iiday markaasuu ku yidhi si wanaagsan baad yeeshay addoon yahow wanaagsan wax yar ayaad aamin ku ahayd ee 10 magaalo u sarree markaasaa kii labaad yimid isagoo leh sayidow minahaagii waxaa laga faa'iiday 5 mina kaasna wuxuu ku yidhi adna 5 magaalo u sarree kii kalena waa u yimi isagoo leh sayidow waa kaa minahaagii aan maro yar ku guntay oo meel dhigay waayo waan kaa baqay maxaa yeelay nin ba'an baa tahay waxaad qaadataa waxaanad dhigan oo waxaad gurataa waxaanad beeran wuxuu ku yidhi waxaa afkaaga ka soo baxay ayaan kugu xukumayaa addoon yahow sharka leh waad og tahay inaan ahay nin ba'an oo qaato wixii aanan dhigan oo gurto wixii aanan beeran maxaad haddaba lacagtaydii bangiga u dhigi weyday si markaan imaado aan u soo qaato lacagtaydii iyo faa'iidadeediiba markaasuu ku yidhi kuwii ag taagnaa minaha ka qaada oo u dhiiba kan 10 mina haya waxay ku yidhaahdeen sayidow 10 mina ayuu hayaa waxaan idinku leeyahay mid walba oo haysta waa la siin doonaa kii aan waxba haysanse waa laga qaadi doonaa xataa wixii uu haysto laakiin cadowyadan oo aan doonin inaan boqor u ahaado halkan keena oo horteeda ku laaya goortuu waxaas ku hadlay ayuu hore u socday oo Yeruusaalem tegey goortuu Baytfaage iyo Baytaniya ku dhowaaday ilaa buur saytuun la yidhaahdo ayuu 2 xer ah diray isagoo leh tuulada idinka soo horjeeda taga tan goortaad gashaan aad ka helaysaan qayl xidhan oo aan ninna weligii fuulin soo fura oo keena haddii laydin weydiiyo oo laydinku yidhaahdo maxaad u furaysaan waxaad ku tidhaahdaan sayidkaa u baahan markaasay kuwii la diray tageen oo heleen sidii lagu yidhi kolkay qaylkaa furayeen ayaa kuwii lahaa ku yidhaahdeen maxaad qaylkaa u furaysaan waxay ku yidhaahdeen sayidkaa u baahan markaasay ciise u keeneen oo dharkoodii bay qaylkii dusha ka saareen oo ciise ayay fuuliyeen oo intuu socday dharkoodii ayay jidka ku guuleen goortuu ku soo dhowaanayay xataa meeshii buur saytuun laga dego dadkii oo dhan oo xertii ahaa ayaa bilaabay inay farxaan oo cod weyn Ilaah ku ammaanaan waxa xoog gale oo dhan ee ay arkeen aawadood iyagoo leh waxaa barakadaysan boqorka rabbiga magaciisa ku imanaya nabadii jannada ku jirto ammaanuna meelaha ugu sarreeya farisiintii qaarkood oo dadkii badnaa ku dhex jiray ayaa ku yidhi macallimow xertaada canaano markaasuu u jawaabay oo ku yidhi waxaan idinku leeyahay
kuwani hadday aamusaan dhagaxyada ayaa qaylin doona. oo markuu ku soo dhowaaday ayuu magaalada arkay oo u ooyey isagoo leh, adigu haddii aad maalintan garan lahayd waxa nabada, laakiin hadda waa laga qariyey indhahaaga, waayo maalmuhu way ku iman doonaan markii cadowyadaadu ay xaggaaga dhufays u soo qodan doonaan, oo ay kugu wareegi doonaan, oo ay dhinac walba kaa celin doonaan, way ku dumin doonaan adiga iyo carruurtaada kugu jirta, oo kuguma dayn doonaan dhagax dul saaran, waayo waad garan weyday wakhtigii booqashadaada. wuxuu galay macbudka oo bilaabay inuu ka eriyo kuwii wax ku iibinayey isagoo leh, waa qoran tahay, gurigaygu wuxuu ahaan doonaa guriga tukashada, laakiin idinku waxaad ka dhigteen god tuugo. maalin walba ayuu macbudka ku jiray isagoo wax baraya, laakiin wadaadada sare iyo culimmada iyo madaxda dadku waxay dooneen inay dilaan oo ay waayeen waxay ku sameeyaan, waayo dadka oo dhan ayaa aad u dhegaysanayay.